mulkiilayaasha iyo ganacsatada xabka afaleenka ee dhirta beeyada gobolka Sanaag oo kulan ballaadhan maanta ku yeeshay hoolka Mahuraan ee magaalada Ceer Gabo ayaa waxay baaq dheer iyo waliba digniino ka soo saareen gabadha Janibow ka soo jeeda dhalashahan waddanka Mareykanka taasi oo la yiraahdo Anjaneta Di Carlo oo muddo badan ku hawlanay joojinta dhoofka beeyada gobolka Sanaag ka baxda oo lafdhabar dhaqaale u ah kala bar dadka gobolkaasi mulkiilayaashan iyo waliba ganacsatadani waxay xukuumadda Soomaaliland u soo jeediyeen inaanay mas'uul ka ahayn ammaanka gabadhaasi haddii ay timaado gobolka Sanaag waxayna sheegeen in beeyadoodu tahay mid caafimaad qabta oo aan u baahnayn joojin iyo tallaalid labadaba waxana halkaasi hadalka isaga kala dambeeyay madax dhaqameed Salaadiin Xildhibaano ganacsato iyo mulkiilayaasha dhirta beeyadaasi waxana hadalladoodii ka mid ahaa beeyo annaga ilaa maantii ay meesha ka baxday wixii ka abbaa loo dhaxlayo jiilba jiil buu bedelay maantana waa ugu wanaagsan tahay waaba cudurro waaba wax wax laga sheegaa waxba la gudhin maayo wax la waxay qabtaana ma jirto asalaam hadday cid doonaysa inay khalkhal geliso horumarka iyo dhaqaalaha xabkaha iyo fureenka ee soo jireenka ah ee ka jira jamhuuriyadda Soomaaliland halkan waxaanu qeylo dhaan dheer ka gaarsiineynaa haddaanu nahay hantiilayaashii inay xabkaha iyo fureenku ay nabad qabaan inay dalka dhaqaalaheedii tahay inaanay waxba qabin in cid kasta oo ganacsi ay u furan tahay gabadha la yiri waa Talyaani oo Mareykanka ka timid oo aanu moodeynay cid wax u qabanaysa dalka iyo dadka aanu moodeynay ayaanu halka ka cambaaraynayna waxaanu xukuumadda gobolka iyo ta guudba gaarsiineynaa gabadhaasu inay khalkhalgelin ka wado hantida iyo maalka ay ummadu ku nooshahay ni waa loo soo dhigtay waa loo soo biyo dhaansaday maxaa la yiraahdaa meel kasta beeyo la tegi karaa oo cid tegi kartaa ma jirto gabadha ajnabiga inanay noo iman beeyadayadaasina si wanaagsan noogu iibsato beeyada iyaduna waxba ma qabto innagu waxaanu leenahay gabadhaasi iyay noo iman gabadhaasi waxa weeye bahashi waa waashay gabadha la sheegayay ajnabiga ee Mareykan ilaa Soomaaliland isaga dab qaadaysa iyo iyada iyo wixii la socda ee la macaba waxaanu leenahay naga jooga waxaad doonaysaan naga heli maysaan dadkii xabkaha iyo fuleenka lahaa ka heli maysaan halkaayay noo soo dhaafin hadday noo soo dhaafto annagu mas'uuliyaddeeda qaadi mayno waxaynu caan ku nahay xoolaha iyo beeyada beeyadii intaan sheekadeeda maqlay 600 oo sannadood beeyadu waa tahay lamana tallaalo lamana daweeyo weli sheekadan meel lagaga sheekaynayo maynaan maqal dhaana waxaan leenahay beeyada iyadu waxa ma qabto mana tagaysid waxaanu halka baaq uga diraynaa xukuumadda Soomaaliland madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaaniyo madaxweyne daafada qaran naga jooji gabadha ajnabiga ee faleenka iyaga cudurka u siday iyo colaadda iyo dabargoynta inay naga qabato xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland ee uu garwadeenka ka yahay mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaaniyo ee garoonka Hargeysa ka soo degaysa in nala ka celiyo dalka jamhuuriyadda Soomaaliland laga saaro si degdeg ah haddii sidaa la yeeli waayo sida ragga horeba sheegay gabadha laguma nabadgelinayo gobol Sanaag waayeelku u dhameeyey ayaanu ku wada soconaa kuna iskuna raacsanahay inta kaliya oo yar aan ku kelmadaan ku darayaa waxa weeyaan wasaaradda horumarinta reer miyiga ee deegaanku waxa weeyaan dee inay dhulka ilaaliso dhirta ilaaliso ayay mas'uul ka tahay annaga cid naga xiri kartaana ma jirto cid iman kartaana ma jirto cidii u timaadana waajibkeedaan marayna xukuumadda waxaan leenahay hana laga joojiyo dadka dhibka nagu wada ee xabkaha iyo dhirtaydu soo dhigtay dadkay wax kale kuma baxsan abaarihii waxay ku baxsan waxa weeyaa xabkaha iyo faleenka gabadhaas waa gabadh mafia xukuumadda ina nabadgelyada ilaalisaan baa la doonayaa waxa nabadgelyada ilaalinteeda ka mid ah waa in naagta laga saaraa Soomaaliland oo laga dhoofiyaa waxaa lagu budlaan tagto beeyadu way ku taalaa annaga maxaa lagu soo oogada laga saaray 10 jeer bay tiriyay gabadhana waxaanu anigu eedeeda saarnaa dawladda Soomaaliland oo de cid kasta ku soo deynaysa wadanka hadii wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga immigration ku ha joojin iyo ina keenin meesha ki wax talaalayo
yaan lagu talaalayna adiga adeer iska joog sidaas aan ku talinayna reer Soomaaliland laba hantiyood bay leedahay hantida xoolaha iyo hantida beeyada weeyii beeyadiina halaga mido adeer waxaan u yeelaynaa maaha waxaan idinka aqbalaynaa maaha Cabdiraxmaan Axmed Nasir Star TV magaalada Ceyr Gabo.